كيوراكسن صهيونية دا إسرائيل وي بربوريسا شان إلا يليح سنة قدهودة انتا كهور ريسا ري فلسطين ها أتكيستان عالم كورا نقال أهان سياسة أهان إيو وليبا كالتاقيري دا نانكا شرعيقا هلا قرب تاقنا دا قوشو دوا دو دا هاي وا أيا نينكا سدا أورانكا وأنا أنا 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 دبر جوينتي سر نعيب ككلن فلسطينيين تا إيه وليبا تاريخ ذا نوع الرئة فلسطين هل نول إيه اللي بقروا الجامعة دا كامبريدج يونيفرسيتي أي دا بعضي وكما يدش ويديني سان صاحب يالوا بروفيسور ألان بابي وأسوانين إسرائيلية حتى كن حتى لو كنوا الحيفا كنوا أي وحاء قري أي أيو حسوجي شي خد بطنر نكاس خد بطنر وسوجي شي أو عالم كسوجي دتي ايا بريت سومالي تي في دي سو حشي سي دي كو دني هي ني هولي هي ني نورمال ميد كيس نورمال ميد كي نكو مشغول سن اي نو ايدين كو اديغلو وخا خبرده عالم كو اي لي هي ني اش باشي دال كو سو صاحنا دابا صاحبيال وين سو لو وين يا نين كان هذا الكيس ادي اي ادي يو ادي هي حيسا قالنا والي هي راينو دغيسنو waxa uu yiri kuwa settlementiga wada ee projectiga settlementiga ee ku fidaya in Israa'il gudaheeda iyo waliba daanta galbeed la haysta ayuu yiri waxa ay isku dayayaan inay yagleelaan si gacan ku rimis ah koox aqiida ku dhisan oo xaq jir ah oo markaas ay doonayaan inay xana qaado hase yeeshee waxa lagu farxaa qarniga 22aad arintaasuna isan u suurtagelinin ninkaanu cabdeeyma iyo wuxuu keenaya وحيالا واوين او تاريخ ذا كنعي او مضان حقيقة ان لدول استاغو وحاو يري واحدة سياشي كويلاتن ان 21st century اما قرن كويلاتنات وما سورت قليسا يو يري وحا اينو داورينا او حاتر انو مرخاتي اينو كنها يو يري بربر كسهيون يد بلوغي سي بلوغي لماتك ايانو حد جوغ لابو يري او لماتك واسولو يه بلوغينا نغام مرخاتيكا ayuu leeyahay sahiyuu yidda ayuu yiri haba yaraatay yuusan shaki ka gelin arintaas inay dhacayso ayuu yiri waa arin xaqiiqo ah oo loobo oo haba yaraatay shaki aan lahayn ayuu yiri hadalkii siyaasiga soo wata ayuu inta waxa uu ku daray arintan anagu umalihi buu yiri in nacay baan u qabo dadkan ka soo jeedo umalihi ayuu yiri mar aha buu yiri baalal ku xardhan bible-ka israa'iliinta iyo kan kalaba ما هنا يجري وحن أنا وها يجري نين أكاديميك آه نين وحبرتي يا رهي بروفيسور آه إسلام مرة هانتازنا خبرت نير أو تاريخات ولا إسرائيل شو ما أنت جرت هي مركي اللي يقلي لي أنت ولا عيسيبا أو وها رهي نين كخبرت ده أي عدين تهيا يا رهي وح أنا كل سنة يجري دراسة على سوسمي وحلا تابن كرا أو رسالة وركنا سي اي نو كوليري انا غو ودا جيرنا هذا الكيس يا سو سي وتا يو وحو يري there are clear indications وحا مقضى وحيالا لا تابن كرا او عديمه ايا مقضى ايو يري ارنتانو ان اي دحايسو وحانا كوغو هوراي ان كو ويران كو سي يكو اسرائيل انتي سان بنانكا كبربرنين بو يري او دبا جان لوغا سو دولينين غودها اي كبربريسا ايو يري دبدنا هي جيفس يو محل لها قضبوا وين أنت على وحي نوم وقتي بيري دت كنا وحبها ذا وحبر شدة هي دت ك إن لرجرد كا تضبطي أكتوبر كهر أو تضبطي أكتوبر كهر أيه بقى أنت على نسوس عطي أيو ليه وصو هذا الكون ليه وحوي يري دت كنا اللي يرضى آه مركز أن دين هم يراتي شغل كله هنا إسرائيل ينتا بدن كود وح أي وتم بيري بس بره يروب يمد ودم كنا لا كاري ودما كان إليهين أي هيستان يجري كوا سهيون يدا حق جركة فرمرو قصدي وحو البرع
iyo ayagu wax ay haba yaraatee wadaagaan ma jirta ayuu yiri wuxuu ku sharaxayaa gudaha dhibaatada ka jirta intuu san falastiin u imaanin waxa uu yiri kuwa xag jirka ah ee nin cawaas daanta galbeed la haysta jooga ee dhulka falastiiniinta xoogga ku haysta ma ahan ayuu yiri iyo kuwaanu haba yaraatee kuwo wax ay ka dhexeeyaan ama isdhexgeli kara ma aha ayuu yiri inkastoo ay jiraan buu yiri kuwa xag jirka kuwa taageersan oo dhaqan iyo diin ahaan u taageersan haddana taageero badan ma haystaan waana xayn ayuu yiri si kastoo israa'iil isugu dayday buu yiri in la isku xabageeyo in la isku hayo in la isku shamiiteeyo habeenkii xalay ayaa tegay buu yiri labadaa in la kulmiyo laakiin waxa kulmiya aan kuu sheego ee dhegayso waa maxay ayeenu niri waxa uu yiri waxa kulmiya waxa ay tahay waa colaad waarta dhiig daata iyo vicious cycle dagaal soo noqon noqda ayay ka beec mushtaraan ayuu ku leeyahay kontankiisana lasoo dhaafay ee israa'iil la yegleelay xaaladdaas ayay ku sugnayd ayuu yiri dagaal ayay galaan waa ka baxaan mid kale ayay galaan dagaal ayay galaan waa ka baxaan mid kale ayay galaan arrin lagu noolaan karana ma aha ayuu yiri arrintaasu xaqiiqatan ee ku saabsan waxa ugu yeeray vicious cycle colaad soo noqnoqoto oo lagu riiqdo ayuu yiri dhallinyarada intooda ugu faraha badan ee dunida kale ka yimid ee baasaboorada kala haysta ayuu yiri waa arrin aan u cuntamaynin inay ku noolaadaan colaad joogtaa oo soo noqnoqonayso oo la maarayn la-yahay waxa ay soo doonteenna ma ahayn maadaama nololtan ka duwan ay yaqaaneen uu kusii socdaa ay la dhegayso mana joogi doonaan ayuu yiri israa'iil oo way ka qaxayaan dadkaas dadka lacagta soo geliya dhaqaalaha soo geliya ee dabadda ka yimid ee dunida kale u codeeya ee markaas u lobigaray dadkaan waa qaxayaan ayuu yiri oo ma joogi karayaan maxaa yeelay meel lagu noolaan kara ma ahan ayuu yiri muddo dheer maxaa yeelay colaad soo noqnoqotay ayaa gundhigu ah hadalkiisaas oo sii wataayo intaas waxa uu ku daray xataa hadday iska dhaadhiciyaan buu yiri dagaalka inay ku guulaysanayaan weli kuma noolaan karaan oo gudaha waa tii ka burburta mar walbaba dagaal kale cid ku guulaysata ma jirta ayuu yiri mar walba dhibaato tacadiyad iyo barako ayuu dhalayaa arrintaasu waa very important buu yiri waa arrin muhiima oo u baahan in hoosta laga xariiqo maxaa yeelay gudaha inay ka qaraxdo amase ay ka burburto ayaa ka daran kana sahlan ayuu yiri dibaddoo loogaga yimaado qodobka labaad ee israa'iil inay burburayso kuwa caddayntaa waxa weeye ayuu yiri dhinaca dhaqaalaha ayuu waxa uu yiri israa'iil markay caalamka la xaajoonayso waxaa lasoo dhigaa buu yiri nambaro la qurxiyey oo very impressive la yaab leh dhaqaalahooda siduu u kobcayo xidigaha ayay ku socdaan kale iska arag laakiin xaqiiqada dhabtaa marka aad fiirisid buu yiri dhinacaas ay bandhigaas guushay ka gaareen marka laga tago nolosha dhabtaa israa'iil ka jirta markaad eegtid waxa uu yiri waxaa sii kordhaya habeen iyo maalin farqiga u dhexeeya dabaqada sare ee xarga goosatay iyo dabaqada hoose oo maalinba maalinta ka dambeysa dhulka kusii gelaysa ayaa waxa u dhexeeya buu yiri farqi aad iyo aad u weyn oo aan la buuxin karaynin si kastaba ha ahaatee wuxuu yiri dabaqada hoose israa'iil waxay ku nooshahay ayuu yiri waa mid beerka dhulka ku haysa ayuu yiri waxaa jirta buu yiri shaqala-aan baahsan ayaa jirta dadku guryo ma gadan karaan nolosha caadiga ee maalinlahana ma maarayn karaan ayuu yiri meesha dadka fara kutiriska ee dhaqaalaha haysta ay markaas nolosha meel sare ay ka gaareen taasina waxay abuureysaa ayuu yiri kacdoon gudaha ah oo burbur keena halkanina waxay ku istaagaan doonayaa idinkoo maadsan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaanba meel kasta oo dadka danyartaa ay sii bataan gaajada iyo colaadu ay badato kooxda farakutiriska ee maamulka haysata ayay diiradda u saaran tahay cadowgoodana ayay u arkaan xoolahoodii markaa ku tagrafalay ku naaxay dadkii shalay ka tegay yurub annagu aanu naqaano ayaa meelo fara badanad ogtihiin oona idiin sheegaynin daaro waaweyn ka jeexda waxaa daawanaysaa brit somali t v saaxiibaana meel kastoo dunida ka joogtaan waxaan idinku dhiiragelinaa fadlan inaad rukumataan brit somali t v gambareelkana aad furataan si aan waxba idiin sheeginin annakuna tayadiina iyo tayadiina iyo tayadiina aan idin kugu faano kaala iska arag waxa uu yiri dabaqada shaqala-aan baahsan ayaa jirta dadku nolol maalmeedka ma maarayn karaan hase yeeshee waxay isku maaweeliyaan ayuu yiri oo iskula meelaystaan dhexdooda dhaqaalaha faraha badan ee xargaha goostay ee la xadidinin ee markaa maraykanku mar walba usoo xantoobinayo ayay isku hadlaynayaan ayuu yiri laakiin little they know caseku sidaas ma ahan khasabadan lacagta dollarka maraykanku iska socon mayso marunbay qalaali doontaa ayay garo
سياسته اسمدري سايقرو سياسته ما لها يجري دن رسمي ما لهن لكن وحي لها هي دن جوبتا واتي سررت وحركه لبدي سجلين وياك وتلك الايام قال اسكار تنصدحات وحو يري وادي اد وين او ان لا دغلسن كرينين ايو يري وأرنتا كوساب سانتاجيرا ذا سيفل سوسايتي كدولي ذا أوردر ملكس تكجوبا أوفيديان إسرائيل فلسطين عالم كأوردر أي إسرائيل فلسطين وإستاج أيوجري مسلم هي عدن مذو إيو أن نير عدول بايا وإستاج أيوجري وحيل جرب حنتين قلوب تدك دولي ذا كنور وأيوب مركز دون يين أركان فلسطين حرة عدالة نهشة عز إيه شرفنا كنور أنت وحنو قناب يجري Global Palestine Alliance وادر عجائبة مدوغة تاجيري در ري فلسطين اي اسكو دوبان اي ادوال باله مسلين لأ قال لأ يوكا وضع وحدوكتين دابد بحيدي ووينا اي دوني دهاري قار كود هالكان كان اي لندن ايدين كوم ان ان جوين بالاق يابا ان بضانا ايدين كين كامدا حصي ايش بريت سومالي تيفي او ايدين كي ايدين ايدين ايسا ايا ايش باشا دكو سارتي دقيقة در دعو Mass slaughter on February the 3rd. We want you back here in London in your hundreds of thousands as we march again. So I want you now to disperse. I want you to head home. But before you go, let us deliver together this message to the Palestinian people and to our political leaders that we will never stop marching, we will never stop protesting, we will never stop boycotting until a ceasefire is called, until the occupation is ended, until apartheid is dismantled, until the Palestinian people enjoy from the river to the sea what is their birthright, freedom, justice and equality in their historic homeland. Free, free! Free, free! Free, free! goobtaas ina joogtid ma ahane ma dareemi kareysid aan dadka qiradoodu meesha ay marayso oo cid walba leh qaar ilmado ka qumanayso qaar aan qasay u qeylinaya codkii ka lumay oo ku haya falastiin xorowdo cizi iyo sharaf ku noolaato meesha hadalkaan hadda laga jeedinayo waa afaafka hore ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ingiriiska iyo meesha loo yaqaan white house waxa la yiraahdaa waa meesha dowladda ingiriiska looga taliyo حويانا كو دالين اي وحا ويري مدى وقوين اي سدحاد وحا ويري واتايرا دي برشاد عالم كا اي اوف ديساي اسرائي اي فلسطين اي سيدي او قرب تاقن تاي وحا نوقا نابو يري Global Palestinian Alliance حقيقة ما وحا القفانو اي يري وعجائبا سكا صباحا اهاتي داد كاس اسكو يمد وحا اي روميسين ينا يري اينا كان يدين ايان عدالة درادة ليقا دادان ايا اي مدادة الار سعودي اي كسر ايسان عدالة درادة اي عسوري يدا أي كديدين يجري وحنا موقتا يجرين أي سامين توصكوا يا شين دتك والضمضة أي كل ليهين سياسة هان هي نقال هان إن أي سامين كوا يا شين أيام موقتا يجري ومركز والضمضة أي الدور ذا أي أيو كتر سنيهين أي سامين كوا يا شين هذا الكي سياسة وسي وتأيو أنت سوحة وقدري وحيالها كلا اتصالها أوها يجري فلسطينيين تسري دون ذا سامين ويا شين او قضية دولة لوغو لغا نقول ياهي محكمة دا عاي سي جي دا واحكا دا عاي International Criminal Just International Court of Justice واحكا دا عاي اهد اركي سين ايا كم دا ايو يري واحكا روه كم دا ايو يري وحيا لها ان الموقضة انو اركينو قروب كلمغا بحي ان بويكول اسرائيل تيم كفراها بغانا عالم كاردان عطوينك اسرائيل ولا قدن واي قرو ان مالكستو كابيتاليزن وكجرو جابك أي كحساب طبعا هدي جابك أكتابتي والقول لي سنية هدي جابك أي عتك أكتابتي لبدر نقول والقول لي سنية سداس أو جد أي وحويري جروب كاث دوني إن أي سكشنين كأم علاقتين تصارن راشين كود أي واحد إسرائيل كصباح المرة بجذرينين أو برشاد الرئيس كأيه وس أبابولي أبابول كلاس أو حلال أه إسلام رحمة أنا كل جان قو أنا يجري إن أي كل اللي يعني بعطلة فلسطينيين تعيسته أي كم إذا أي يروح نوم وغدا مركز جميستهان عوض الله وجريه
hasay sheeg wuxuu yiri intaas oo lagu ma filna balse tusaale kale aan ku siiyay ayuu yiri arrimahan aan kor ku soo xushay kacdoonka bulshada cunaqabateynta is-abaabulka bulshada in ay shaqaynayso taariikhda wax dhacay aan ku xasuusiyo south africa ayay hadda ka hor ka dhacday ayuu yiri halkaas oo markaa dadka madow dhibaato iyo cunsuriyad lagu hayay muddo dheer gumaystihii caddaanka ahaa ee royaluna uu ku hayay waa lasoo afjaray madaxweynahoodii xabsiga loo taxaabay nandeelomas xabsiga loo taxaabay oo xuquuqdooda u doodi jiray ayaa madaxweyne noqday hoosta ka xariiqay uu yiri waxaynu u baahannahay cunaqabateyn rasmi ah mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale intaba in lagu sameeyo israa'iil ayaan u baahannahay ayuu yiri waana sida keliya oo xal looga gaari karo shaki aniga igagama jiri buu yiri markaan kaalmaysto aqoontayda khibradayda odagaa timaha cada oo da'daah ayaan ahay ayuu yiri marka aan kaalmaysto ayuu yiri odagaa da'daah timaha cada ayaan ahay buu yiri markaan waxaas odhan kaalmaystay shaki igagama jiro arrintaan inay dhacayso oo markaas sahyuuniyaddu ay burburaysa ayuu yiri laakiin hase yeeshee waxaan ka digayaa ayuu yiri meesha ugu khatarsan waa halkan weeyaan waxa aan ka digayaa ayuu yiri sahyuuniyaddu inay marayso shantii ilaa iyo lixdii sanee ugu dambeysay israa'iil baa burburaysa kuma lahan sahyuuniyadda tiimka nidaamka sahyuuniyadda wada ee kuwa haatan xukunka haysta ayuu sheegaya ayuu wuxuu yiri ayaa burburaya ayuu yiri shan ilaa iyo lix sano gudahooda ayay ku burburayaan ayuu yiri waana marka ay ugu khatarsan yihiin halisna ay yihiin sababtuna waxa ay tahay waa naflacari weeye wax walba ayaa kasoo tuuma this is happened before arrintaana hadda ka hor ayay dhacday tusaale kale oo cadaan ku siiyo south vietnam ayay ka dhacday mar kalena aan kugu soo celiyo ku xasuusiya daawade isaga hadlaya garahda aan ku xasuusiya ayuu yiri waxa ay ka dhacday south africadii horeyaan usoo xusay sidaa awgeed waan u digayaa oo waa u digayaa shanta ilaa iyo lixda sano ee soo socota waa xilliga ugu halisan dadka reer falastiin dowlad ahaan iyo shacab ahaan iyo dhul ahaanba sidaa awgeed waa inaanu laba laabna ayuu yiri dadaalka aanu ugu jirno falastiin oo horey in la arko oo xaqeeda iyo sharciyeedaba ilaashanaysa dhibaatana aan loo geysanaynin sharci ahaan inaan u taageerno siyaasad ahaan inaan u taageerno dhaqaale ahaan inaan u taageerno iyo weliba in aynu xadadno go-aanka qaraar ee israa'iil sahyuuniyaddu ay geysatay haatan israa'iil ka talisa ee ah qorshaha lagu burburinaya ayuu yiri falastiin iyo falastiiniyiintaba dad iyo dalba lagu burburinayo ugu yaraan waa inaanu ka hortagnaa oo xadadnaa ayuu yiri dhaqaale ahaan u taageerna siyaasad ahaan u taageerna sharci ahaan u taageerna boycott lagu sameeya ayuu yiri waana sida keliya oo markaas reer falastiin loo badbaadin karo afar ilaa shan sano shan ilaa lix sano ayuu u qabtay waa muwaadin israa'iiliya isagu xayfa meel la yiraahda ayuu hadda ku nool yahay waxa uuna ka waramayaa waxaas aad aragteen ee faraha badan ee halkaas aanu idiin soo bandhignay ee toddobada beige aha toddobadan beige waa nuxurkii hadalkiisa markasta waxaan isku daynaa inaan nuxurka idiin soo koono si aan waqtiga idinkugu baaqaamino hase yeeshee 18 daqiiqo ayuu gaaray saaxiibada la wadaag waxaanu baaraynaa mar walba articleba articleka uu ka fiican yahay ka xiisa badan yahay ka markaas tayo badan yahay si aan adiga dadkeena soomaaliyeed ugu soo bandhigno halkani waa britain kaalisgaarag shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee mara luxury homes limited waxay bulshada soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca imara hites oo laga bilaabay xaafadda kilimani gaar ahaan waddada denis brit road dhismaha mashruuca imara hites wuxuu ka kooban yahay laba bolog oo kala ah a iyo b dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus d s q ama qolka shaqaalaha cabirkuna waa 190 isku wareeg ah afar qol plus d s q ama qolka shaqaalaha cabirkuna waa 280 oo isku wareeg ah shan qol oo dublukisa plus d s q ama qolka shaqaalaha cabirkuna waa 320 isku wareeg ah sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay istuusaar iyo afar bent houses dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid madariso qur-aan supermarket wiish xawaaro sare leh kaamerooyinka ammaanka c c t v baakinka gawaarida goobo carruurtu ay ku ciyaaraan hoolal jim ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda
My Remedy waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ahalkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. My Remedy waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. My Remedy waxaa kala socon kartaa telefoonkaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ahalkaaga iyo asxaabtaada waxay ka soo qaadan karaan Amal Express ama si kale telefoonkooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash, or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.